سيدي معقول كنقو نيسا خوفك إنو طول مسميه حداني الله سبحانه وتعالى أورالك النقضه ما يواي تاس معقول ما نقو نيس مدن عثمان أذيك بلنو شاك طول مقمو ناكسان يهي أذيكو دانت الدولة دادا فيرين آيو دولة waxay u sagantaa adaalad dadka inay ku dhaq dulmi inay samaysan taas suurtagal ma aashiqay mudana booran adigana waxaad ii sheegtaa macquul ma tahay ninka dagaalyahanka mudanihiisa dartiisa in uu isu liido oona isu dulleeyo ma ii shiiqiye midas inay dhacdana waajib maaha dulmigaas haddii uu yahay xataa qof aanan muslim ahayn ma ii shiiqiye ma banaana maasha allah maasha allah شيخي بوران يعني بريء وإذن إيمانينا وحنا ديار نقنينا وحد نروح كنسا ونوقع السنة إن شاء الله مر لباد ميا راشين كحدث ساجك روتاي وقتي انا كون انا واخ عن عياد امبرتي مسلسل كاني وحو غار او يهي سبب تو او غامي هنا بمس ايا واخ انا جلس عدان هل سحن كوكو في النمية؟ أنا كي لقي إيقا ماها أي مدنب ممسعية يا لجر أه. مدنب ممسي مدنب ممسي مياه ودانا وان أوقع يقول هو قامي بمسي إنو شهيدي والله صعدا لكن أنا قمت مع أخبالي كرو جاركو تاي مدنو بامسي داوا عيدا قارم بكسدان أنا قمت أسوان أوغاهي waana ogahay teendada mudana bamsi asaga la antis in la jiftay inay adag tahay aniga wakiligay ayaan ahay aniga iyo wiilkayga yarba labadeena teendada ayaan joognaa wax badanna waan ka fikiraa ma waxaad u malaysaa dareenka adiga kugu jira inuusan aniga ugu jirin ما حكى فكري سادقنا وحانكو فكروا يا اديكو كالقا
weliba teendhadaan dhex joogo maxaad ka samaynaysaa? Ilaa iyo heerkaas inaad ku fikirta ma aha. Waxay ahaataba raashinkaaga iska cun. U kaad ee guul. raashinka mudan bamsi ma wadin miya? Haddii ogaado amba uu maqlo inaan adigu sii maxanaaqayo. walaadeeda, masaakiinta cuntada suguud dhexdeed ku siinaysa xaaladooda iyaga waran bal. Ilaahay ayaa mahadda iska leh, qof kastana baahidiisa waan daboolnay. Maruu malhuun muku imaaday kadibna garab muku siis? Maruu malhuunna maysan imaan. Shaqadaas ka muhiimsan ayaa halkan ku haysan. Shaqada tan ka muhiimsan ee qabanaysa sumxita Aisha. Ayada waxay iska go'aansatay teendadeena in ay wax ka bedesho bilaa amar. Waxyaalaha bedelaysa inay keenna laga yaabaa. Hadaba la soco qof walba dooq inuu leeyahay. Laga yaabo inaad jeclaysatay teendada inay ku sharaxdo. Hadda waxyaabahaas aan ka gudubno. Malhuun waa maro qabiilka laga qabo. Waxayna rabtaa banaanka inay soo dhigto adiga intaad ku xishmay. Haddana ma maqashay qisadii iseebta wanaag loo isticmaalo? Ma ligaaga sheekay? Waxaa jiri jiray sultaan. Sultaankaas deersi ayuu ahaa. Sultaanka wuxuu maqlay in uu jiro nin asiga karaamo badan. Run ahaantii wuu xanaaqay. Xanaaqiisana wuxuu noqday mid aan la qiyaasi karin. Wuxuu dhahay yuu yahay ninka aniga iga karaamo badan. Sultaankii Masir ayaa qalbiga ka gubayay weliba si tartiib tartiib ah. Markii dambena wuxuu u wacay ninkii dilaaga ahaa. Wuxuuna yidhi, dilaayow aniga ninkan iga badbaada cid iga karaam badan ma laha, sababtoo waxaan rabaa inaan noqdo ninka ugu karaam badan meeshaan. Tartiib buu kala qabsadayaa. Adigana qabso. Caafimaadku cabaa.